Qolkan wuxuu ahaan jiray qolka xafiiska. Qolka xafiiska odayga ayuu ahaan jiray. Halkaas ayaan fadhiisan jiray. Marka waan yara bedelay alaabahan, waxaan oo dhan qaada. Waan ka shaqeynayaa inaan qaado, inaan guriga ka bixiyo. Bugaagtii wax walba. Meesha la geynayaa. Qol maysan lahaan jirin halkaa. Halkaas way furmeen. Qol ayaan ka dhisay. Nimanka dhisay ka dhiseen si ay xafiiska alaabtii odaygii wax walba aan meesha ugu soo raashino. Halkan waa printerka iyo computerka wax walba. Marka halkaas ayaan isticmaalayaa. Waa qol yar oo dhiso oo qurux badan. Aad u yar. Waan xafiisku macaan. Waan islaamay walaalayaal meel walba joogteen. Kusoo dhawaadashaa, waxaan rajeynayaa inaad maqlaysiin si fiican. Microphone ma haysti microphone-ka. Meel ugu maqan yahay guriga waa isku dhaqsan tahay. Marka, ala kulli xaal inaad maqlaysiin aan rajeynayaa. Igaraan noqda commentiga. Shalaytu commentiga videoga ayaan xiray. Accidental ahaan ayaan ugu xiray. Kama wadin gacanta iga dhacay. Marka furitaankeedana waan kari waayay inaan furo ka bacdi. Ala kulli xaal marka commentiga ma xiranin. Saasaad ogaanaysiin walaalayaal. Waan yaabanaa mogta waxaan leeyahay videoga maxaa hal commenti malahan. Haddii aan fiiriyo waa off commentiga way xiran tahay. Marka waa accident ahaan ahayd. Ala kulli xaal saake markaan soo kacay ba waxaan adiga fiiriyey miseba akhrinayay news wax ku quseyso Soomaali haddaana miseba dadka faraxsan LGBTI article iyo sida dowladda inaga aaminsan tahay haddii dowlad jirto. Musaba dowladaha hadda adiga maamulayo Soomaaliya. Ala kulli xaal wax qiimo leh waana kaa arkay malahan, balse waxaan arkay article BBC article Geraldine Malda Soomaali maxaa lagu dhahaa oo yar Soomaali laga wareysanayo. Yarka Soomaaliga laga wareysanayo Maxamed ayaa la yiraahdaa sida adiga oo meesha lagu soo qoray. Soomaaliland ayuu ka imaaday miseba Hargeysa. Run ahaantii markaan akhristay storygiis article hoos ayaan igu soo qoraya inta ingiriiska aqaanto akhrista fadlan. Aad iyo aad ayaan u qiirooda. Waxaan adiga u khiirooday isfahan la'aanta inaan haysato haddii aan Soomaali nahay mise dhaqankan ina taba taagan oo adiga haddii markaad wiil jeclaato mise gabar jeclaato adi marnaba aaday ahayn qof Soomaali. Taa saaxiib dib ugu daynaa waqti waaba haddii inta hooyada ay ku aragto ay ku fahanto mise ay kugu qabato wiil iga dhahdo iga tag. Baraanka mar hadday ku dhacdo dhib ma laha mugtahay taas way fiican tahay ee ammaan lagu siiyo adiga aan lagu taabanin oo nafsadaadi ay halis gelin aad iyo aad u fiicnaan leh. Balse ala kulli xaal wiilkii waxaa lagu qasbay inay wadaadooyin adiga oo waxaa jira aan u maleynayo sida hadda articleka aan ka akhristay dadka jinniga karido. Ala kulli xaal waxay aaminsanaayeen familigiisa inuu ku jiro yarka inuu ku jiro jinni gabdeed inuu ku jiro. Marka insaan waana kamiya mise jinniga gabadhaas in laga saaro ayaa waxaa la geeyey meel adiga ay wadaadi ku badan yihiin iyo dhalinyaro ayagana asaga camal lamid ah. Adiga wixii dhoonsan oo dhan meel la geeyo dugsi ahaan
ayaa la geeyey. Oo adiga daroogaa la siiyey, Soomaaliya ku qoran wixii daroogada la siinayay, balse waan hilmaamay magaca. Alaa kulli xaal, balse waxa iga cajabisay, mid iga cajabisay waxay tahay wadaadada oo mar hari habeen yarka qaraacayo, diin ku akhrinayo, daroogada siinayo, maalintii baa haweenkana kufsanayaan asaga. Oo haweenki haweenkana asaga kufsanaya. Qofkii markii marba hadduu vulnerable u yahay, uu noloshiis ay meesha ay taagan tahay, kuleeto qof kaloo aaminaysa ma walahanbo. Marka haddii lagu xoogaa habeen walba lagu xoogaa, waxay noqonaysaa marka adiga inaad iska aamusto oo iska qabsato. Kuleeto familyga dadkan way aamineen ma ogtahay, oo waxaa meesha lagu keenay inay adiga jidka saxan ku tufsanaya. Lakiin waxaa i cajabisay inay ayaga ku tagaan misaba ay ayaga ku xoogaan. Waxaan soo xasuustay sheekaha hadda ka hore la ii sheegay. Wadaad aan nitusi jiray oo kabtan jooga, waxaa jira oo muslimo oo masaajid ka tujin jiray. Markii la ogaado wuxuu yahay, alaa kulli xaal baa laga ceeriyay masaajidka. Balse intii laga ceerinin wuxuu u tagay wadaadooyin badan u tagay. Wadaadooyin badan buu u tagay. Wadaadada mid ka mid ah isagoo markaa u sheegtay u tabanayo dhibaatada haysato, inuu dareenkiisa uu yahay dareen ah inuu nin kale jecel yahay u sheegtay, baa wadaadkii qur-aan buu akhriyay, wuu ashahaatay. Wuxuu dhahay waxaas waa dhib, cudubilaahi dadku waxaa looma sheego camal, waa la iska aamusaa, qur-aanka akhriso waa dembi. Alaa kulli xaal, markii dacwadii ay dhammaatay oo khudbadii dhammaatay oo ninkii wuxuu u sheegi lahaa uu wadaadku u sheegay, wuxuu ku dhahay caawmi imaan kartaa camal, inaan xoogo kuwa saan rabaa camal. Wax lagu qosla maaha, laakiinse waa cajabi. Wadaadkii isagii markaas kaasi hortaagnaa oo lahaa waxan waa xaaraan, baa haddana ku tabayaa uu ku leeyahay codkadaa meeshan ka yeelaa. Wiilal badanaa ka shaqeynaya guriga, waa isku dhex yaalaa. Alaa kulli xaal, marka taasi aad ii cajabiso. Alaa kulli xaal, saan ii sheegay, aniga waa saan usoo laabtay. Kuleeto shalayto koolal badanaa warur ahaantii aan iisoo galay. Aad baad mahadsantiin intii la hadashay soo wacday. I feel like myself, maalii jiray. Waxaan dareemaya inaan aniga qofkii aan ahay. Aad iyo aad aad mahadsantiin inta commentiga iyo mar walba oo ka bixiso. Hataa haddii aadan commenti aad ka bixinin, kuleeto clicktaas ayaad ku mahadsantahay. Run ahaantii awaal weyn aan kaaga hayaa. Haqeena waa haq aad iyo aad u weyn oo qof walba horta dadka faraxsan waxay ku leeyihiin, nio waxaan aad isku mashquulinaysa iska dhaaf camal ay lagu leeyahay. Horan waan u sheegay, soo Afrikada aan joogo dad baa usoo dooday, dad baa soo dooday oo la dilay oo aaminsanaa beri ka maalin inay faa'iidi doonto dadka kuwa ku nool hadda sida aniga camal. Inay ka faa'iidi doonto xornimada, dad aaminsanaa ayaa usoo dooday oo lagu dilay, oo lagu caayay, oo waalidkooda turay, oo dadkooda deeriyeen. Balse maanta soo Afrikadan hadda aad arkaysin waa wadanka ugu fiican dunida haddii la yiraahdo haqa LGBT-ga, mise haqa bini aadamka.
kolayto hadii aysan maanta ahayn bari aysan ahayn 10 sano hadda kadib aysan ahayn 100 sano hadda kadib waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya haqeen ay haqi aan ku leenahay inoo ogolaato waana kan dastuurka ka mid noqono xal dibaal aan ka mid noqono oo caadi aad haddii aad guri kareysato oo nin kaloo isjeceshihiin aad marka adiga ninka aad jeceshihiin aad guriga la geli karto adigooda marka dan aad ka lahayn qof kaloo bil aadan wuxuu ku dhihi lahaa kuleeta xal iyo adiga dhagahadal iyo weligeed ma dhammaanaysa halkan adiga oo aan joogo baa saasaad arkayso baa markaad waddada moolto haddii aad sidii gabdhagabdho aada u socmato baa waxaa lagu leeyay khaniso mise mofi ayaa la yidhahdaa halkan lagugu caynayo marka caydi iyo dhagahadalka ma dhammaanaysa weligeed dadka binaadana lahayay haddii markaa uu ku caayo qofku wuxuu umaleynaa asaga inuu kaa fiican yahay farta inuu adigu kugu fiiqo oo qofka adiga caynayo inay ku fiiqaan ayay jecel yihiin calaa kulli xaal maa hadal naigu daalin shay aan iska seexab alisee hore aan soo kacay oo quraacday koob waa koobkii labaad waan islaamaya walaaliyaal hakiin u dooda haddii aad dadka faraxsan tihiin kolayto dad badan oo underground ka dagaalamaya ayaa jira haddii aad underground ka dagaaltamayso oo aniga aad meel iga aragtay fadlan ila soo xariir misaba yaa instagramkay waxaa waaye nukish teko halkaas ay igala soo xiriiri kartaa waan islaam walaalayaal aad iyo aad umahadsantihiin guriga siduu yaalay ayaan tusayaa inta u dambeyso bye.